halka xildhibaanada kale ee deegaanka laga soo doortay qaar kood aanay fahansaneynba shaqadii loo soo dirtay inay staff yihiin iyo ay yaani ay staff ay ku shaqeeyaan misni maanta dhaliilada xildhibaan qadar cala xakiin ku dhaliisho ama aad wax kaga sheegta inaanay meesha oolbaan ayay hore gobolka sanaag ee mudan ee maxamed sangal maxamed oo masuuliyadii xogayaha gobolka sanaag baad shalay ahayd waxaad u gudan kari weydana waxay ahayd mas'uuliyad darro waxaan maanta kaga hadlay laba qodob oo ku saabsan dhalinyaro maalmihii u dambeeyay ka hadlayay gobolka sanaag oo ujeedinay dhaliilo u jeedinayay xildhibaanada golaha wakiilada gaar ahaan xildhibaan khadar cali xakiin dhalinyaro badankood ay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay oo mas'uuliyaddii iyo waxyaabihii loogu talagalay mas'uuliyaddii aan qaadi karin yacni ay hayeen ama ay xilalka dowladda u hayeen mas'uuliyad darro looga qaaday waxaan laba kelmado halkan ka oran lahaa xogeyihii hore gobolka sanaag mudan maxamed sangal maxamed oo mas'uuliyaddii xogeyaha gobolka sanaag baad shalay ahayd waxaad u gudan kari weydana waxay ahayd mas'uuliyad darro inaad mas'uuliyaddii adoo xogeye gobol ay mas'uuliyaddeeda haysay ahayd inaad xogeye gobol ka soo bixi kari weyday xogeye gobol macnaheedu ama shaqada uu hayo uu gobol u hayo waynu garan karnaa taasaad ka soo bixi kari weyday ma aaminsani maanta dhaliilada xildhibaan qadar cala xakiin ku dhaliisho ama aad wax kaga sheegta inaanay meesha ool baan u malaynayaa mana taalodee xildhibaan qadar waa xildhibaanka keliya ee xildhibaanadii gobolka sanaag laga soo doortay shaqadii loo soo doortay fahansan ee garanaya ee aqoon u leh waxa weeyaan macnaha xildhibaanada gobolka loo soo doortay may ahayn inay sawiro galaan manayna ahayn inay shaqooyinaan dadka bulshada ay usoo doortay aanay usoo dooran inay ka shaqeeyaan maahayn laakiin waxay inay danta gobolkooda ay ka shaqeeyaan xildhibaan khadar waxa weeyaan waa xildhibaanka keliya ee ka soo baxay shaqadii loo soo doortay ee dadka deegaankiisa usoo doorteen halka xildhibaanada kale ee deegaanka laga soo doortay qaarkood aanay fahansanaynba shaqadii loo soo dirtay inay staff yihiin iyo ay yacni ay staff ay ku shaqeeyaan iyo in xildhibaanada golaha wakiilada ay ka mid yihiin aanan kala garanaynba waxaan aaminsanahay dhaliil maanta khadar cala xakiin ma leh khadar cala xakiin wuxuu mudan yahay in bilo sharaf la guddoonsiiyo oo la maamuuso shahaado sharaf in la guddoonsiiyo mucaaradnimadu yaanay naga noqonin yacni aflagaado iyo in dadka madaxda la jiitjiito la aflagaadeeyo war khadar cala xakiin ma waxaad usoo dooratay dee umaynu soo dooranayno inuu shilmayno qabiyo looma soo deegaanka lagama soo dooran waxaa loo soo doortay inuu deegaanka wax qabado keeno oo xukuumadda deegaankaasi oo muddo 32 sano ah kaga maqnaa wixii xukuumadda kaga maqnaa inuu u keeno oo deegaanka uga keeno hadday biyo tahay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay hadii la halka noqo dekedda meedh tahay ayaa loo soo doortay laakiin looma soo dooran inuu meelaha qaarkood uu sawiro ku soo galo ama uu hadduu ilaahay raali kano xisbiyada mucaaradka uu ku dhex ambado looma soo dooran wuxuuna uu ku shaqaynayaa siyaasaddii deegaankiisa iyo baahida deegaankiisa waxaan leenahay khadar cali xakiin waxaan leenahay xildhibaan ha ku ekaanin waqooyiga gobolka sanaag oo kalena bal koonfurta gobolka sanaagna ama koonfurta degmada ceer gaabana bal xaggaana usoo noqo xildhibaanada deegaankaasi soo doortay waxaanu kala garanayaa inay staff yihiin iyo inay deegaankii inay dacodkii aanu kusoo dooranay ama xildhibaanka aanu ka dhignay dee in laga qaadayo staff noqdeen iyo inay shaqadii aanu usoo dooranay kala garan lahayn ayaanu kala garan laanahay bal xaggaana deegaanka xaggaana soo eg qodobka labaad halkan aan kaga hadlay waxa weeyaan gobolka sanaag muddo 32 sano ah wuxuu ka harsanaa dowladnimada wuu ka harsanaa uu ka maqnaa uma baahnaa gobolka sanaag mucaaradnimo uma baahna wuxuu u baahan wax gashado u baahan yahay mucaaradnimadu yaanay inaga noqonin horumarka deegaankeena ka imanaya waxa weeye tan xukuumadda joogtan xaq baynu ugu leenahay waxaynu maanta ka helo kuwa ima doonan xaq baynu ugu leenahay midna waxaana lahayn na siin mayso marka waxa weeyaan mucaaradnimadu yaanay inaga noqonin in shaqsi weerar yaa cod la weeraro qof nolosha ka dhacay oo waxa weeyaan noloshiisa kolay qaad ku dhammaystay oo noloshu waxay tahay aan fahansanaynna ma aaminsanay khadar cali xakiin inuu waxba ka sheegi karo waxaan aaminsanay inay kuwaas iyagu u baahan yihiin wax la dhaho dhaqan celin in iyaga dhaqan celin loo sameeyo ayay u baahan yihiin kuwaasi uma baahna hadduu ilaahay raali kano in social media laga soo duubo meelo lasoo fadhiisiyo uma baran laakiin iyaga waxa u baahan yihiin ba in hadduu ilaahay raali kano loo dibadejin loo sameeyo iyo dhaqan celin loo sameeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu sarifnaad boo nabi baa dhex joogaa lambarka saadkaad ka sarifanaysaa waa 3-4-3-2 hadda waxaad doonaysaa
إنه إيه واب كسر رفته 9-3-4-3-4-9 أما بوقا حارون تبودري أو كتالة ودد مدحتو يذا وحانا دين عقل بيت أي كعكتا وسارة تحانا نضحولها